هولكبر لبانك إن ما أنت عيدمو حرتين إن ييجو ما تغنى رين تصنع هو قل برلبانك شلوا هو قد بيجي سوجدينا إنه مدحينا هري ماذا السؤال اللي ويديه وحياة درة ما تغنى إن نغطي فعلك كحجي هولك هل حرة هنلوك كلا تجمعت إيش تصنوا وحات رنت ما تغنى دول اللي ما ضلوا عايو مدحينها هدي ما تغنى حلك وودي واي waxaan soo jeedinaynaa si yaacni silmiya inuu wixii u wareejiyo waa dadnimo hadii uu yiraahdo hawshii waa wadi waay waa ku hun goobay xalay ereyda ka soo baxay ee state kan qayb kamid oo ma taqana hirshabeelle la isku yiraahdo hiiraan inuu ma taqana oo yiri war aniga ma maamuli karo waxna kama yihi oo yiri haduusan wax ka ahayn waxa wanaaga inuu yiraahdo war xilki ma wadi kare ha layga qabto inuu yiraahdo waxa ka dhacay wax runtii aan lagu farxeynin caasimadda hirshabeelle magaalada jowhar wax runtii u eeg afgambi lagu haysta runtii gurigii baarlamaanka oo deganaay oo gudoonkii deganaay oo hoolkii baarlamaanka ay ku shiraayeen ka war helay oo shaqaalihii baarlamaanka iyo gudoosadii hoolka ku jiraan in hoolkii baarlamaanka lala wareegay markaan soo baxnay waxaan nimaanay hoolkii baarlamaanka annagoo 11 xildhibaane waxaan u nimaanay askar la wareegtay hoolkii runtii waana weydiinay waxa khaldan runtii askartan ka khaldan waxaan noo sheegay in ay ku socdaan amar madaxweynaha waare uu soo diray baarlamaanka shaqadiisana runtii ay soo socon doonin maanta in uu fikiro aqaligiisa ka shaqaysiyo baarlamaanka waa baarlamaankii asagoo shacab ee kamid ah doortay inuu maanta ayaga inta askar u soo diro ay meesha ku shaqeynayo oo ka xiro yacni waa arrin ay caddahay anigu xil madaxweyne ma rabo marka hadda xilka madaxweyne hadduusan rabina madaxweynuhu haddee yacni waxaan u maleynayaa inaysan inaan qof xilka ku celi kartaa jira marka hoolka ka soo baxnay kadibna albaabkii bay xirteen albaabkii ka fadhiyaan waxaas ka dambeeyana waa madaxweyne waare madaxweynuhu wuxuu ka soo horjeedaa in la isla xisaabtamo wuxuu ka soo horjeedaa in maxaa la yiraahdaa xuquuqdii shacabkan hirshabeelle ka maqneed maxaa la yiraahdaa meel lagu sheego sababtaas waaye sababta uu ciidanka u soo diray in baarlamaanka hawshiisoo dhan ay istaagto caraqalad iyo amni darro iyo buuq meesha ka dhaco annagana taas raalli kama lihin waxaan u sheegaynaa maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inuu madaxweynihii baarlamaanku af duuban yahay ciidamo tiro badan oo aanan garanayn uu halkan soo joojiyey ilaa haddeertaana xaaladda amniga heerkaas waaye baarlamaanka hirshabeelle shalay markuu furnaay xildhibaanadu waxay dalbadeen in madaxweynuhu baarlamaanka hor yimaado si loola xisaabtamo inta uu xukuumaddu hogaaminayay taas beddelkeeda madaxweynaha muxuu ahay wuxuu nagu beddelay ilaaladiisii ah ah ciidankii madaxtooyada inuu soo diray baarlamaankii kadibna xildhibaanadii maanta ayagoo howl shaqa baarlamaankii usii socdo in ilaaladii iyo muxuu ahay xildhibaanadii meeshaas buuq uu ka dhacay weliba halis meeshaas ay ka jirto oo xildhibaanada qaarkood halis ay galeen oo ani aan ka mid ahay golihii wasiiradu asiga magacaabay oo cusbaayay shirkooda ugu horreyba uu ka caddeeyey inuusan gobolka hiiraan oo lafdhabarkii shabeelle ha dhaxay inuusan xukumin lagana amar qaadanin wax la qarinaa maa golihiisa fulinta uu shalay hortooda ka caddeeyey hadduu hiiraan anig ma xukumo yidhi madaxweynaha xaggeenu dooranay ma johor gudihiisa waa ogtihiin bal cad waxaa ka dhacaya xafiisad baa qalabada la kala gurtay waa la isku laynayaa ilaa saaka kaleed waxaanu laba jeer inuu dagaalo soo noqdeen oo lagu dhammaanaya iyo xaggee balcad johor meesha intay u jirta waa la ogyahay madaxweynaha marka xukuumaddiisa waxay noqotay baarlamaanka allaynahan xukumaya bis